على سعودين مانتا إن الواقع ياري وأنا كجارهان ليجي يارين قدومي حسب قوادنيا حرنت السي اي ديجا وحياة هيد رنتي دعاء عصب قدومي حسب الواقع ياري دعاء عصب يا هيد لكن سأنا هو شرع دبخينا أو إلى علينا هنا أو دوني هنا نموتشنا هنا نشرع إلى علينا إنه أيام نتغني أنا جيم شرح مدحوينا واحد نبغى نجوبتي حرنت السي اي ديجا waxaan halka kala kulanay saraakiishiyo oo sareeyo in taliya CID-da waxaan ay weydiiyeen su'aalo aanu arkay inaan xaq la igu lahayn oo ay sharci darro tahay waxa kamid su'aalaha la weydiiyay maxaad saxaafadeedii hadalkii ugu dambeeyay saxaafada ka hadlay ayaa kamid ahaa waxay u muuqataa ha hadlina maxaa u hadashay waxaanu salaanaa حسبيادنا وديمقراطي دل كنا دستور كاودا معند قاعدي دو حسبي هاي هي دو موادين تي هاي بحرية القول كاودا معند قاعدي أنا قلنا حسبي هن ليس بانوس دنا نحضر وحياة هاي سؤاله ويديين ما حد وش هيكتي مدحوينه إن أنا شروده دستور كوكو قرا قار كم إذا إني على متوال صارن تاعي وأنا وش هيكي إن أنا مسنا هاي inu haysto waan cadeynayo inu haysto waan cadeynayo waan u sheegay imikana waan u sheegaya arinta noocaasi waxay muujinaysaa runtii caga jugleyn iyo in xisbiyada loo muujiyo xurriyadii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan in walaas la saaro waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurka way diideen xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa in aan la caburin karin xisbiyada iyadoo guud ahaan markii horeba dastuurku u damaanad qaaday su'aalaha ay weydiiyeen waxa kamid ahaa oo la yaab leh markan ka hadlaye maxaad u tiri waxa tiri sharci darro ha yeelina deymka baan ku leeyahay dastuurka sharci darro diiday wixii sharci ka hor yimaada waa null and void waa sharci darro waxba kama jiraan ما واحد كل ديري قال لنا إدنكو إن شرع دره لا أقبله موادرين تسومالي لأن إما كانوا كعلنينا وحيوه جان سمي عن شرعية دستور كوحي شرعية يدستور كله جان سمي يا شرع هذا إسلام لكن سي إن شرع دره أيوه جان لي هذا أقبله وكو واللي هذا محاوتر هذا شرع دره أقبلنا شرع دره أقبلنا محاوتر هذه سؤال نوع عاصة أو مو كنا مركز ما أنتوا الله يسكت صوت الدوبه umuqanayay in culays lagu saaray xisbiyada in aanay ka hadal xukuumadda iyo dalba ay leedahay qaladada sharciyeey galayso iyo dalka siday u gelisay ma jiraa qaldan ee ahday sharci tahay ku tumatay haday tahay siyaasad la hadhay haday tahay horumar la hagaastay ayaa la diidayaa hasheegina waar waanu sheegayna ku cabitaamimayno ma aqbalayno ha hadlina xaq baanu leenahay nina nagu baxsbi karo nin nagu khasbi karaana ma jiro muwaadiniintuna waxay u leeyeen xor maanta aanu hadlaynaa berita aanu hadlaynaa saadaba aanu hadlaynaa waxaanu ka hadlaynaa wixii sharcigu awood noo siiyay waxa uu muuqataa in aan mar labaadna ku celinaya waxa uu muuqataa in madaxweynuhu uu isticmaalayo ciidamada hab siyaasadeed oo uu oranayo kii ila hadla u yeedha soo xidha su'aalo weydiiye su'aalo ka baqad bayna haasha su'aal kasta waa la weydiin karaa ciidamada amaanka ee hay'adaha amaanka waa duu hoggaansamayaan adigu maalinta lagu yeedhaa hoggaansami waay waan xasuustaa shalayto aan gurigiisa buuso ugu yimi iyadoo ciidamada amaanka uu yeedheen muse oo uu qoryo u yeedhay oo 20 inoo qoryo sita u yeedhay oo ay gaad ka hayaan anagu tii yeelimayno anagu sharciga aan ilaalinayno wax sharci darro aan ka yeelimayna madaxweyne cid ka toona muwaadiniinta imkaan ku celinaya sharci darro cidna ka yeelina bulshada reer Soomaaliya dhan baan sheegaya waxaan leeyahay sharci darro cidna ka yeelina waxa muuqata inay dhibayso xeerarkii iyo shuruucdii la leeyahay dabaqa oo ay doonayaan inay sii doonayaan socdaan war muuse waxaan u leenahay boqortooyo lagu ma dooran haddii moodayn boqortooyo lagu doortay dalkan waa dal dimuqraadi ah boqortooyo laguma dooran
بقر يرى هذا يعني واحد هيجا هذنا أيه إنه مغلي شري إنه قم بين أنا رجع دلال كبقر هذا هيستان بقى هكا هذنا لورين شري ملا موسى بقر توي مودي بقر توي ما هذا الكسومالي لان ودل حرة والدستور كسومالي لان بقى ضمانة قاضي أديك أنا معلمة كو هري أديك أدورتي معلمي كو هرسنا إن تبوق قلسو أنا نبوق أنا كو عاونينا